waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن داوديال كسو لوادا وركا تيفيغا سومالي جنرال وإن كغي مانا يا حرون تمقالة مقدشو قد بدا آد كودا وندون تاما وحا كاميدا غلاف دين عديقان كاهو سوكا لدح غلي مامولة كونفورغ البيدالكا سوماليا يا مامول كغوبل كبنادير ايدو ردى سوماليا حالا دا ديقمدا تليح اي غوبل كسوال او ديقن كدب دقال بلايد خسارة جيسي او شريح الكاسي كاب دعاي أكون لو قال لي استعمال كشرين كسومالي لان أو سوق مغابية بان كدحية سومالي لان أو كدعي مقالة هرقيسة أكون لو قال لي سيدا الوقوة رقيب غادن كروات كنت أمان كقبل كنمقال أو كدعي مقالة قروة حرون تمام الكبونت لان قوسوس هر لو سوجر سومالي يمنين كسو عرّي دقال لدى دالك يمن أيا كسو دكتير دكت دوين مقالة بربرة أكون لو جهل يدباتوين كقاعد كي يصير لو جهرته خراء يا كدا عيد مدة عبد عسيس قبل كبنادر. أنت سيدا وريال وخذ بذا ورك يا جاودر كران جود ورك سوف فحسن وندين أخي أنا جو محيدين معلن عبد الله هيا داون دونتان بس قدر أدي قبل شدة. أشير لو جهل استعمال كشرين كسومالي لان إسلامر كان أوسوق من قابيي بنك الدحية سومالي لان أي على جوقة بتم مجال ذهر جيسة وريهنا محمد آدم دير أي ورك ذهر جيسة النقص صدري كل لو جهل يشيد اللوح وتشين لها العقد شرين كسومالي لان هو صدع وين كوجي من مدوين كودن بيجي أي على جوقة بتم مجال ذهر جيسة كل أنك أوسوق من قابيين مامل كبنك الدحية سومالي لان أي وحكة صغيب قلي وسيرك جناس جي سومالي لان قسمها بنك الدحية مسؤولين تأي جناس تظهر تلذا كلمها شذالك جناس تظهر حولها دوفسا أي غار كم إذا شركة هذا إزجارسين تأ قسمها بنك الدحية سومالي لان عبد الله حسن وكل أنك عسك هذي أي شيء جين بنك سومالي لان ودب علين دهنو لما بل عجها شيلن كسومالي لان يحوم هذي سيدا كوا جبتي أما كوا جوجاي وحنا ويري بنك الدحية سومالي لو بلان قاضي وحلا ويحكوا صافسن أرنت هاسي إنه مير ولا يسمى قطوانه سيك استا أو يعني محافظ الهضاي وكهر جلينا وكش قاين طانو ترك استا وادي ككويل لك وينا وقارن طانو إنه بنك سومالي مسؤول كي هاي شلك سومالي لا وحي محافظ الهضاي تذكر كان عسى ترى قام وذا كوف مع بعض أنك هاي من الله لك سي عدك عك استا وشلك سومالي لا وبعدوش الله قرب لا تشجعه لا تدلوليه إنه بنك سومالي لو رجع يوم أو جب يوم واحد مقلونا أنا كبحني أرمى صورة ما حدش يجي على عطيني إنه شنك سومالي هم بيتصرف شرب ربعنا سووني بيت واحد مسك على وشريني شركة لها العيد خشب قيا آد يا آد بانو أمانة شركة لها وين تلصم يدهبشين سو إن شنك سومالي ونقضه مش قيا أو إحنا وخلا يبصرو أو لا آمنو هنا إنه نو يعني كوضع رصانو وهي أطلع هيسان تذكر واحد يعني واحد في ماتو إن حضور في ودكاتين حديث هاي أبويهن أي نشيل كين دي سو مال الآن هاي نور نقضه كي أي نؤمن لحين كين بخسوا عن لحين طول الكملي سو مال الآن شنو بين ولا ما حديث شنو كسو مال الآن سمعوا يعني هذا وحوي قال إني مدي إني بعض أوعمس
سيكوستا يهاتبا مدوين كودن بي مامل كبانكا دحية سومالي لان ايا كود داليي سيدي وديبقوس عولين لها العقد شيلنكا سومالي لان اوهو سودعوين كوجيمي اسلامر كانو استعمال كيدو يرادي محمد آدن ديرو سومالي شانل هرقيسا حالدا ديقمدا تليح قبل كسول ايا لغوس ورميا ان اي ديكنتهي كدب دقال بلايت خساره قيستي او مالينتي شرائه يتكرد عاي ديقمدا سي وركان وحا تليح انو غسو دري وريهن على دكجر حالات دقمدة تليح أيام مانت دقن كدي مركي دقمدة تشلي تو كدا عيد دقال بيلاد سببي بمشروع يدعوع دقال كاتش تشلي كدا عيد دقمدة تليح وحكود انت وجران لحروح هل كأفر كنا يكون عمان شدا شيء جان ورد دقن كاسي أن كهلا نو نعكلا إرجدي وجوه رئيس يا جاري دقمدة تليح قبل كسول إن بدينا وهو جامن يقرأ كان إسماعيل دعاء له كم ذا اسمه ذا قبل صور سنة جاين وحن أقرأت كود تليح كورب بتكون هذا سمارة كان أوش يجي إن حالات دقمدة سؤال دقن تهيت لمركان أي kala qaadeen beelahi iyagu shirka ku dagaalamay ciidamadoodi isto kale isimada iyo uqaashay wax garadka boo hoole ayaa yana dhinacooda waxay ku baaqeen in la damiyo colaadaasi ka soo cusbanaanta deegaanka talax ee gobolka sool kadib shir ay isugu yimaadeen hotelka weyn ee Cabdigare Balanse ee ku yaala boo hoole umada reer talax ee walaalaha ah khaasatan labada beelood ee halka ku dagaalamaya ee colaadoodu ay soo noqotay waxaan ugu baaqaynaa inay xabada joojiyaan سيشو الله أنا يحب أن كتشو تيان بارو مباغينا إن بضم بارو كباغنا هذا الله يقبل قحينا ما بحقبت كيسة حبض ويل باكول انت وحبا ما ترتو إن ما يتكلم الرأس أو ولا لها وشيف هوسا الله يسود تريو وح الله علي وحي كردين إذا ما ترتو سومالي قودان ما تواكوا عيارك آدوا مدقال خاصون ونغضي وحبا ونحن نهي وكتع سيينينا أنه عقاشة هي اسمها هي وحجرت قبل كبوه له وحنا هكذا بعنا بدنا نقدرنا بيرها ولا راها غير تريح دور كتشارس كسر لون غضي قعقات كي خسارة وكل عي وحاولين عقل وعشق نبات لنا هل تجيو لا يالدين كعد صنينا وإما لهالدين كعد صنينا وطلو يدين كعد صنينا حبدا إنا تويتسان وحيد انتينا سميري من بان إلهي يدين كوي دينينا iy taawid khayr qafta anagu imanka intaanu qaban kara inta weeye waan aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu u sheesanahay inaad waxna maga maqashaana waan codsanayna warka ka soo yeeray taleex warkii noogu xigay wuxuu ahaa war wanaagsan oo aan ku farxnay juhdi badan runtii waa la geliyay meel wanaagsan oo aad iyo aad aan ugu farxnayna waa la soo gaarsiiyay waxaan maartay filayna inay maartay arintaas sira ku dhamaatay warka dambe maanta ka soo baxay ومارتي فرحدي وكبد لي هاي ونجن حيي آدي آد بانو رنتي وبحنا هاي إلهي سبحانه وتعالى وحنكبرينا أولا حبدا إنه تشوتشيو إلهي دتك عينو نبطسي إلهي ساسا نكبرينا وحنو نسوي تشيدينا وانو لانا هاي لبدا تشفيو ذا التلاح وذا الدقن ورا لها التلاح عنكو كالقورينين وحنو لانا يخسارة هاي دباتي تشوتشيو ورا ليالو عقل وهالشقيو للي يرد عقل يقدر هالشقيو وحنودين صدرينا باق وحنودين لعناي شو شيء تقال وحبك فائدة ميسا كوارن واقودين تال كوادم بنا واقود منايا تقال كشو شيء عقل كنا هالشقيو هريرة عدد ككود هو حن هذه هاد وبورينا هنا هي ugur madano dagaalka la joojiyo ragga ama jooga ragga xudun jooga ragga laascaano jooga ragga sarmaaye jooga waxaan ka bariyeynaa oo moogay war waxaan ka bariyeynaa burmud hal sameeyo oo laga qayb galo arintaas halka dadka walaalaha isku heeriyaraya naaga iyo caruurta iyo ardayda kullaynaya xabada la dhacaya hal la joojiyo ha loo tago waxaan ismaan isfacal dhaktar وراك تلفيش كعلم جاء اسمال تشانل بوهولة. وحجرت كجبل كهيران نوحي دليلين قاب كلاص وحلي برلمان كويش مامل كجوبا اسمان عادن عريس أي 40 تور كان النجاس ودري مجال ذا بلدوين أي حرونت كجبل كهيران. كل كان يسوي مادن وضياشي وحجرت كسر جذامت كملا بلا حد كجبل كهيران أي وحاي الشجين السلوكسني نقاب كلاقي بيه. golaha baarlamaanka jubbaland taaso ay sheegeen in beeshooda aysan helin saamiga ay lahaa maamulka jubbooyinka ilaahayna way u gufeen gaaljacalna way u gufeen maxaa jira
قال جعل جبضها وحو كلية هاي منان تكوبات يتلبات تنسد حال كلية وحو ليها إلا قال تشت وحا لسه بي مامك أحمد دوبة إلهي بوقفي قال جعل بوقف وحا ليها باشا قال وحا ماشا لغشي وحو قلبا معها وحا جرب معها وحا باشا قادني سماها دهردي لو سمي باشا قال جعل هدي أنا دليارة باشا قال جعل وحان باق ادرينا مامولك احمد مدوبي ان كلنا وحا اتسميسي ماهن وحا دارتكو ساليسا ماهن وح اي امد الصوماليات كوغان عدي ماهن وح اي كوغان عدي باشا قال جاي sidoo kale odayaashan ayaa waxay kulankan kaga hadleen inay ka soo horjeedaan mid ka mid ah ka howlgal magaalada Baladweyne ee lagu magacaabo Halo Transit oo gabi ahaanba ay sheegeen inay ka soo horjeedaan qaabka ay u maamushay gaadiid ay dhawaantii ka dalbatay inay ka qaadato magaalada isku dir magaalada Baladweyne loogu dalleeyay ee ay ka dabeeyso hay'adda liiraado Halo Transit ee sadduugtiiba gobolka Hiiraan qasatan magaalada Baladweyne degmadan Baladweyne waxay leedahay maamul kaalintiisa iyo jagadu haya ay xushmeeyso la tashato halow jabsa waydiiday waa isku dirtay maamulka waxay sameysay inay waxay rabtaa inay hubdhisku u kaayn dhiibto degmadan Baladweyne dib ay ka horiso nisku kaayn dirto ilmahayna is dilaan sidaas ay rabtaa iyo qarashku bixinaysa oo dhaqankeeda ah waxaan adduunka iyo caalamka aan ka codsanaynaa halow codsan in ay naga guurto arrintaanaas kugu nimid waxa weeye dhibaato weyn oo aan aragnay oo Hiiraan ku soo socota qaas ahaan Baladweyne dhibaatadaas waxa weeye hay'adda la yiraahdo halow Transit oo markii hore noogu la sheegay inay wax qabad weemaanayso oo dalka wax ka qabanayso laakiin lamood noqon sawaysay noqotay dhibaato inay abuurto waddanka u timid dhibaatadaas ay wadaan iskugu nimid inaan jeedinno afkaartayna iyo waxa nagala haboon maadaama dhibaato markii ay soo socoto la arko waxaa wanaagsan in laga hortago waxaan leenahay hay'addaas Halo Transit la leeyahay inay ma aragtay dadku isku dirtay u timid maayo dadka reer Hiiraan inay wax u qabato ma imaanin waxaan caalamka u sheegaynaa oo adduunka u sheegaynaa hay'addaas inay wax qabato maratay dadku isku dirtay u timid inay naga guurto waxaan kaloo leeyahay dadkii waxay isku dirtay maamulkay muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo wixii iyaga ka hooseeyaba waxaan u sheegaynaa hay'addaas inay wax idin qabato marabta inay isku dirto wareeshina ilaa sayr Cismaan Aadan Arays TV-ga caalamiga Somali Channel Baladweyne qoysas hor loo isugu jira Soomaali iyo Yemeniin ka soo cararay dagaalada dalka Yemen ayaa ka soo degtay dekedda weyn ee magaalada Berbera wariyaha Maxamed Cabdullaahi soo fariistay ayaa warbixinta warkani noo soo diray hadda magaalada Berbera ayaa waxa saaka subaxnimadii hore soo gaaray gaadiid sida dad iyo qoxuntiya oo ka soo qaxay dagaalada ka dhacay dalka Yemen dadkaasi oo isugu jiray dad iyo Soomaaliyeed iyo kuwa Carabeed ayaa waxa ay ka koobnaayeen caruur, haween, xaasas iyo waliba dhalinyaro aad u tiro badan kuwaasi oo dhamaantood ka soo cararay dagaalada ka dhacay dalka Yemen dadkaasi oo tiradoodu dhameyd 472 ruux ayaa dhamaantood si nabadgab ah dekedda magaalada Berbera uga soo degay iyaga oo ka soo ambabaxay dekedda magaalada Muqa maalintii isniintii aynu soo dhaafnay waxaan ay ku soo jireen jidka dhexe muddo 3 maalmood dadkan ayaa waxa loogu diyaariyay dekedda magaalada Berbera guud ahaan adeegyada caafimaadka ee degdeg ah iyagoo halkaasii lagu daaweeyay dadkii wixii u baahnaa caafimaad waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay madaxda iyo mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda ee gobolkan Saaxil iyo waliba sidoo kale hay'ado ka socday qaramada midoobay iyo kuwa qaxoontiga dadkan ayaa intooda badani ay ahaayeen kuwa ka murugaysan dagaalada ka dhacay dalka Yemen waxaana intooda badani noo sheegeen in waxyaabaha ay dalkaasi uga soo yaaceen ay tahay diyaaradaha garaacaya magaalada Sancaa oo si baan u garaacaya guryaha kuwaasi oo keenay gariir aad u xoog badan oo dumiyay qaar badan oo ka mid ah guryihii agagaarka meelaha la garaacayo u dhowaa
وحنا كم إذا هذا الله ذو ذكر كم إذا ذكر سوى درون كذا عبير يا. dadkan ayaa markii dhamaan laga soo rogay gaadiidka ay saarayeen ay ka soo qaaday dalka Yemen ayaa waxa si toos ah loo geeyay goob loogu talagalay in la dajiyo oo ku taala magaalada Berbera halkaas oo ilaa hadda ay ku xareysan yihiin maxamed abdullahi soo fariistay somali channel magaalada Berbera kulan looga hadlayay adkeynta amaanka iyo qaabka bulshada ay uga qayb qaadan karto isla markaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe warbixintan waxay noo soo dirtay oo kulankaasina goob joog ka ahayd wariyaha Maymoon Cabdirasaaq Qareef shirkan looga hadlayay adkeynta amniga caasimada Puntland iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo dawladaha hoose ee Puntland maamulka gobolka iyo kan degmada haween dhalinyaro gudiyada sagaalka xaafadood ee Garowe iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amniga Puntland ugu horeen waxaa madasha ka hadlay taliya ku xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal maxamed jaamac heeryo waxana uu sheegay ciidanka amniga inay heegan u yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga mar walba bulshadana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan amniga horta sidiisaba sida loo sheegay annaga ka ciidan ahaan mar walba heegan baanahay diyaar baanahay haddii mar hadda la istaataabtay annagu ciidanka waa haynaa diyaar baanahay waxaan rabnaa santar walba gudigiisa mar kii shaqada aan qaybino inaan ka helno gudigii santarkii Nabadoon Khaliif oo Cali oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qayb galay kulanka ayaa sheegay in shacabka Puntland oo kaashanaya ciidankooda ay gacan bir ah ku qaban doonaan qof kasta oo lid ku ah amniga iyo horumarka Puntland Reer Puntland waxay aad iyo aad caan ugu ahaayeen inay nabadda ilaaliyaan inay ka feejignaadaan wixid kasta oo carqalad gelin ka dhana nabadgelyo xumada waxyaalaha looga bartay iyo sidii ay ahayd inay ku wadaan
nabadana meel looga soo wada jeensado lagana feejignaado cid kasta oo nabadgelyada carqalad ku noqon karta intaasaan oran waan rabnaa marka inaan dhalinyar ahaantaan isku nimaano ka xaafad ahaan iyo ka degma ahaantaan isku nimaano inaan ka tashanno aayaha iyo waxa dhalinyartu ay samayn karaan oo kaga aadan waxa weeye xagga mataqaanaa amniga amniga caasimada awalla waa laga shaqayn jiray wixii qadar ah way dhacaan oo ilaahay qadartiisa kama hor imaanayno laakiin amniga Puntland sidii looga shaqayn lahaa oo muxuu ay to loo ogaan lahaa qaswadayaasha ama dadka dhibaatada u geysanaya ama rabay inay Puntland noqoto meel burbursan waa inaan amniga isu taagnaa bulshada waxaan ku wacyigelinayaa in amniga la isu taago gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdullaahi Ciise Axmed ayaa sheegay in ay jiraan dad ka soo horjeeda nabadgelyada iyo horumarka Puntland isla markaasina ku farxad dhibaatada dadka Puntland loona baahan yahay shacabka Puntland inay ogaadaan taasi isla markaasina ay ka shaqeystaan amnigooda way ay garow nabad u tahay baa la maraya maxay garow nabad u tahay magaalooyin kale dabba ka walcaye garow maxay nabad u tahay su'aasha taagan taa way calaamad su'aal baasan maxay garow nabad u tahay marka anaguna weyn aan idinahay ilaahay anagu kaashayna garow nabad bay ahaanaysa biinillaahi ta'aala inna uga bixmayno garow nabadeedo waynaan u soo jeednaa habeenkii u taagnaana maalintii u dilnaa dad dhow oo qaraaba oo aanu taayada u hurnaa garow nabadeedo maxay yeelan noloshayda wasiirka wasaaradda arimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa shacabka Puntland ugu baaqay in ay fadhiga ka kacaan maadaama ay jiraan dad uu ku tilmaamay cadaw ka soo horjeeda horumarka dal udug loona baahan yahay in loo wada istaago sidii dagaal loola gali lahaa waxa aan idin sheegayaa un maanta inaynu fadhiga ka kacno way dhiftay Puntland waa nabad Puntland baraay kama dhacdo hadii ay bakuuroon yahay international community iyo UN iyo cid walba oo iimaanay saacid wax kuma yeesho adduunyo badan bay dhiftay runtii waxa loo baahan yahay marka inaynu soo celino nabadgelyadii la inagu yaqiin inaynu soo celino qodobka isaga ah waan in hoosta laga xariiqo garowe runtii reer garowe ma jeclaan jirin caasimada in lagu ciyaaro kulankan looga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo amniga caasimada Puntland ee Garoowe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidanka amniga Puntland ay wadaan hawlgallo amniga lagu xaqiijinayo Maymun Cabdirisa Khalif Somali Channel Garoowe kulan looga hadlayay dhibaatooyinka qaadka iyo sida looga hortagi karo ayaa ka dhacay degmada Cabdi Axiis ee gobolka Banaadir oo bixinta warkan waxay noo faahfaahinaysaa wariyaha Saafi Cabdi Axiis Cali qayb ka aha ololaha lagu hortagay qaadka waa Abuu Kare Cawaale qaadid ka wada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay degmada Cabdi Axiis ee gobolka Banaadir waxana kulanka ka soo qayb galay maamulka degmada Cabdi Axiis xubna ka socda ururka la dagaalanka muqaadaraadka ee Sooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Abuu Kare Cawaale qaadid oo shacabka degmada Cabdi Axiis kula hadlay xarunta degmadaasi ayaa ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ololaha qaadka lagu hortagay ee Muqdisho uu ka wado marka bulshada reer Cabdi Axiis aad baan kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta laakiin xaafadan saan idin sheegayba mana idinku beer la hawsanayo waa run xaafadan dadkayga reer galbeedka dibadda jooga waa xaafada ugu shaqada badan waa xaafada ugu firfircoon waa xaafada niiska mar walba laga arko wax wanaagsan lagu arko marka waxaan rabnaa insha Allah xaafada dhexdeeda kala leefay hoose inay noqoto aad qaad ku diideysaan marka qofki qaad ka diideysaan ma way idin maqlaaye yaa Aadurwag degmada Cabdi Axiis kaliya degmada Cabdi Axiis kaliya inta qaad ka loo cuno mushti laga qaado oo aynu bulshada dib ugu noqoto wax badan baan ku dhisan karnaa iskuulaan ku dhisan karnaa isbitaal weyn oo isbitaalka degmada Cabdi Axiis la dhaan ku dhisan karnaa waxyaalo badan baan ku qabsan karnaa marka aan la dhaylsanin waa gumeysi maskaxda Soomaaliyeedna lagu dilayo miisaaniyadda Soomaaliyeedna lagu qornayo
قادك دوني مين وإن لقنا بيا وإن هوي والبهوي الله هذا شا وإن جبر والبجبر فرينت جارسها ودبات هذا وين بالقياسة ودن كنا ميزانية دل كذا الغورة غيو وحكبة ذا انتقال لغات بالقياس أنت ما أنت إسبيتالك حبيب واتق أنا سما بالقياس أنت هوي كوفي سو لا يسوع عرض كده هلك وجدجرو أو مسكح ذي الغورة فتي أو قات صوي وحلا ده يلسن كرامه إلهي سبحانه وتعالى ونكبر ينعنه ونغفته لكن بلوشاهان أن تدالنا قدومي هذا قمدا عبد العسيس يقبل كان بنادر عثمان محي الدين عريف ويسنا كلان ككهل لا ياشيقي إن مامركي شعب كده قمدا عبد العسيس يبوكر عوالي كلاشقين دونان أولا لها لوغو هرتقي قادكي ووضو إساقونا إنتا كدري إن دولد سوماليا لوغا فردي إنه كانت موقف عد أو لوغو هرتقي قادكا وحار magaaladan dibka ugu weyn oo heesta waaqadka waxa idisha cadawga ugu weyn oo magaalada heesta waaqadka sababtoo ah anarta dibaan u haya nadaafad dirto in laamiga maalinkaas waxa la xaqay 170 waaqad arantiis meel oo gahaway gabdhaan masaakiinta maalinkaas dhibay ku qabaan guriga hadana ninkii dhibay ku qabaan soo dibka lama biilki dhibaa lugaha nolosha oo economic-keeda dhaqaalaha dhibaa lugaha waastaan soo dib kala ma indhihiisi inay banaanka joogan waxa la yaabaa in hadduu qoreystana qofka uu dil roo dila ama waa dhacaya marka meel kasto saameey waxaan leenaa marka dadkan madaxda qaranka Soomaaliyeed inay qorshe u dejiso qaadka adduunka qorshe u kale dal kasto qorshe u leeyahay haddii xataa uu laga cuno wadada uu ka soo baxo dariskana ah qaadka meel kasto iska ma yaalo meel khaas ah buu leeyahay shuruuc khaas ah buu leeyahay حتى عشورتيس وكا عشور بدايا حوايا راجيك عادقة أنا يلا ما عشور ولا سكي هنا توي حسيا مركا واسكفو هذا مركا قف كاستوي حوكاريقا مركا إنو اسكو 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 دباليو واحا كير أنا شغال الآن تقيب بيكتا دادك إن شغال الآن شغال الله أبورو أو دالكو أو نغ... شغال لهلو هادين شغال لهي الله واحبا نغاد سيرنا في الانفتوث سافي عبد العسيس على سومالي جانل مقدشو shirkan maanta ka furmay dalka Djibouti waxaa lagu hadlayay xanuunka ku dhaca xoolaha gaar ahaan xanuunka Rift Valley iyo saameynta ka ganacsiga xoolaha uu ku yeeshay waxaana shirkan ka soo qayb galay wadamada geeska Afrika iyo bariga Afrika iyo sidoo oo kale madax ka socotay wadamada khaliiska ee ka ganacsada xoolaha waxaa sidoo kale ka soo qayb galay hay'adda caalamiga ee caafimaadka ee xayawaanka adduunka iyo hay'adda FAO waxaa shirkan faahfaahin ka bixiyay wasiirka xanaanada xoolaha iyo dirta iyo daaqa Saciid Hussein Eid oo u matalaya dawladda Soomaaliya waxaan u nimid halka aan ka qayb galno shirkan caalamiga ah ee laga hadlayo cudurka Rift Valley iyo saameynta uu ku leeyahay ganacsiga xoolaha shirkan waxaan soo yimid wadamada bariga Afrika iyo wadamada khaliijka ama bariga dhexe waxa xoogga lagu saaraya waa ognahay waa hore waa si loo ogaado dhibaatooyinka ay soo gaadhay gobolka geeska Afrika mamnuucidii dhoofka xoolaha oo sabab looga dhigay cudurka Rift Valley Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelaha aadka u saameeyay mamnuucaasi hadda waxaa laga hadlayaa saameynta cudurkaas ku lahaa ganacsiga iyo new options ama qaabab cusub oo looga hortagi karo maadaama duufaanada iyo roobabka daaya iyo waxyaabaha soo kamid iyo waxyaabaha dib u kicin kara cudurkan Rift Valley Soomaaliya sida kelmadii furitaanka shirka laga sheegay wadamada aad iyo aadka loo focuska loo saaray ay kamid tahay ganacsiga xoolaha cudurada faafa laftigooda saameyn karaan marka wafdi ka kooban dhakhaatiir wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya iyo gobollada dalka Soomaaliya oo dhan qaybaysa kala duwan ayaa halkan aan ku nimid xoogana waxaan saaraynaa sidii ganacsiga xoolaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in shirkan lagu cadeynayo in xoolaha Soomaaliya ay caafimaad qabaan wakiilada ka socda wadamada khaliijka sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsiga iyo sidii aan u siin lahaa in kalsooni in xoolaha Soomaaliya ay ka xor yihiin cuduradaas sida ay qiraan hay'adaha caafimaadka adduunka ururka hadda shirkan qabanaya oo ay iyo ururka FAO ama FAO dhammaan shahaadooyinkii inay xor ka yihiin xoolaha Soomaaliya cuduradaas iyo inay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan adduunka tallaalada ugu ballaaran laga fuliyey inaan la shargareyno
waxaan ku rajaynaynaa in guul aan ka gaari doono shirkan aad u mahadsantiin shirka waxa guud ahaan looga hadlayay caafimaadka xayawaanadka iyo cudurrada ku dhaca gaar ahaan kuwa ay dadku isticmaalaan sida kalluunka digaaga iyo shinnida iyo wixii la halmaala shirka waxa uu socon doonaa muddo 2 bisho ah gabagabadana waxa laga soo saari doonaa qodobo wax ku ool ah maxamed daahir somali channel jabuuti safaaradda soomaaliyeed ee dalka koonfur afrika iyo sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa ka wada hadlay dhibaatooyinka soomaalida ku nool koonfur afrika lagu geysa halkaasi waryana abdaxakiin ibraahim ayaa inoo soo diray warkan iyadoo la moodo in xaaladu ay sii qabowbayso dalka koonfur afrika ayaa waxaa jira marka aad booqato social media ama baraha bulshada ay isticmaalaan ka badbadin iyadoo sawirada qaar ayna waxba ka jirin kuwa hore u dhacayna lagu soo diray haddaba xaaladda oo iminka qabowday ayaa waxaan booqday shalay ilaa iyo maanta qaar ka mid ah communityda soomaalida xafiisyadooda dalkani koonfur afrika gaar ahaan magaalada johannesburg aniga oo booqday labada community ee ugu weyn dalkani koonfur afrika ee soomaalidu ku midaysan yihiin oo loo kala yaqaano somali community board somali association oo laga soo gaabiyey sasa waxaana ka wareystay xaaladdu halka ay marayso dhanka kale waxaa isa soo taraya banaanbaxyo looga soo horjeeda xenofobiyada ama sinjinacaybka rabshadaha wata ee dalkani koonfur afrika hareeyey muddadii 10 bisho ee na soo dhaaftay sidoo kale waxaa ka hadlay arrintan safaaradda soomaalida ee dalka koonfur afrika mar aan booqday safaaradda ayaan waxaan la kulmay siyaayaha xilka safiirka dalka koonfur afrika maxamed cali mire oo iga warbixiyey xaaladdu sida ay tahay isaga oo u rajeeyey dadka soomaaliyeed in ay isdejiyaan waxaana u sheegay dadka soomaalida ee aan ku nooleen dalkani koonfur afrika xaalka sida la moodayay inuu saheen waxaana hadalladiisa ka mid ahaa waxaan rabnaa dadkaas soomaalida halkan joogta waxaa ka walwal badan soomaalida dalkii ama meelaha kale jooga waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno in dhibka hadda jira uusan taaban dadka soomaalida marka nafta laga hadlo ma jiraan wax soomaaliya oo la gubay ama la dilay waana war aada u fiican waxaana ilaahay ka baryaynaa shartaas inuu na muujiyo dadkaas soomaaliyeed oo kor jooga iyo muwaadiniinta soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo dowladda soomaaliya waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inaysan jirin wax soomaaliya oo la dilay ilaa hadda dadka soomaaliyeedna waxaan rabnaa in ay ku dadaalaan sida isku badbaadin lahaayeen nafta inay muhiim ku tahay waqti xun inaada socon dadka inaad la xiriirtid hanti iyo lacag badan inaad u qaadan suuqyada dadka waaweyn booliiska iyo safaaradda iyo dadka qaraabada iyo communityga inaad la xiriirto feejignaan naftaada adaa responsible ka ah kadib bay dadka kale u tageysa inaad responsibility ka warqaadato runtii koonfur afrika xaalada kala gedisan bay marta maalba xaalad baa taagan waxaan dhihi karaa boobka hadda u dambeeyey ee ka dhacay gobolka kwazulu natal gaar ahaan eriyada magaalada durban soomaali fara badan ba hantidoodii ku baaba-ay oo maaragtay lagu boobay hanti fara badan baa nagaga maqan gobolkaasi dukaamada hadda noo diiwaan gashan anaga ka jeeliyad ahaan somalization of south africa sasa waa 200 dukaan dukaamadii ku burburay boobkii ka dhacay gobolka kwazulu natal ilaahay laakiin maxaa fadligiisa ah waxa naf oo nagaga baxday ma jiraan dhaawaca dhalinyarada soomaaliya soo gaaray 7 dhalinyaro ah weeye 7-daas oo laga tuuri lagu dhuftay mid aasoo cararay uu god ku dhacay halka kuwa kalena maganaysaa dhagax iyo maaragtay ay ahaayeen maganaysaa dhalo marka boqorka qowmiyadaha zuluga oo dhabtii ah qowmiyadaha ugu badan dalkani koonfur afrika uu qabsi ama amar ku bixiyey in dadka laajiriinta gobolka kwazulu natal jooga ay ka baxaan asagoo sabab ooga dhigay inaysan wax wanaag uu kusoo kordhinayaan dadka aysan jirin balse un khasaaro wataan arrinkii kadib waxaa dhacday in magaalooyinkii ay ugu xoog badnaayeen zuluga ama xisbiga mucaaradka ee inkata freedom party ama IFP-ga loo yaqaano in weeraro lagu qaado dadka laajiriinta ama qaxootiga u joogay taasoo sababtay in dad ka badan tiradooda 3,000 ay xaro u galaan way hadda xaro ku jiraan halkana lagu quudiyo way jiraan muwaadiniin soomaali oo dhibka soo gaaray inkastoo ay soomaalida ku badnayn laakiin dhibku ma gaarsiisana mid maaragtay naftalooda ay ku waayeen balse waxaa la waayay waa hantida qaar oo burburtay iyo dad barakici run ahaantii gobolkan aan hadda ka imid aan ku noolnahay ee la yidhaahdo western cape magaalo madaxiisa kibton tahay meel waa jirtaa boob badan ma jiro laakiin maxay ahayd cabsi fara badan baa iska jirto waxaan dhihi karaa wax booba macnaha la dhihi karo dhibaatada weyn oo booba ayaa soo gaaray soomaalida ma jiraan
عبد الحكيم إبراهيم سومالي شانل كونفور أفريكا جوهانسبرغ. وزارة حنانة حولها سومالي لان أيا كوبا غدين لقدك تونادو إلنا سياسة يوم القليل لقصة ميود كدة مقالة بربرة وربحين تانا وحي النوص ودري وريهنا محمد فارح وماذا وزير كحجينك وزارة حنانة حولها سومالي لان أيا كدقي إلنا سياسة يو دكدة مقالة بربرة وصيدة وشيغي لقصة ميون دونو بلارين إسلامر كانا مالقلين عالمية أي حكومة دوكوصة ميون دونتو وزير كحجينك وزارة حنانة حولها علي محمد علمي وقربين تكرق قدسان وقور رمي حرونت وزارة مقالة هرقيسة وارنت عسيكا اللي أيا وحا هذا الذي سيكا مدها رمتي دكدة بربرة وحكمت ملاها البولات جمهورية الصومالي الآن لقالها وفر بدن يكسر قرو مسؤوليتي أنا وحاسكلا كل بعيدة قرنك ولو يجمدوا إلى مسؤول كهاتو وحمسؤول ذلك كا الله دوتي حكومة دوه كمان يا أحمد محمد محمد سيرانيو المدحونات جمهورية الصومالي الآن أنا وحن قبعة وحوي الآن دكدة بربرة ودكدي الأوكوبان ونباهن إلى بلاريو عد كستو دكدي بربرة إنه ويني نساء أما إنه بلاري نساء هنتي وحن قبع إنه ينوم سولو وينوم مسؤولية دي دانا واحد سكالة مدحوينا هاتمولة السومالة لي حكومة دائمكا تلك كتالسا ما نعها إن مركا ما لقاش عالم يلور هادين أيو dekeed berbera laga dhigo wax siyaasadeed siyaasadu waxa leedahay nidaam loo maro wax dalka ka ururadii asxaabta mucaaradka oo yaani campaign ka dhiganaya dad wax ma garata ama dad population meel iska joogo la leeyahay maxay kula tahay fikirkan noocaas ma booga meel la isla maray qofkan noocaas waxa kala la yaabay aan tur madabada isku hayaan ki Soomaaliya dekedaha u qaabilsana wasiirka dekedaha Soomaaliya oo qabil sana oo ka hadlay dikada berbera dikada berbera kama la taliyo mana xukumo waxaan inay laba qaran oo kala madax banaan maxaa faarax umaade Soomaali channel Hargeysa xafiiska canshuuraha ee gobolka Daadmareer ayaa bilaabay howlaha qaadista canshuuraha ee gobolkaasi wariyaha Sabaad Cali ayaa wabixinta warkan halkaas iyadoo dhawaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ku dhawaaqay in guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka laga bilaabo ururinta canshuuraha ayaa maanta waxay si toos ah uga furantay magaalada Hoodweyne ee xarunta gobolka Daadmareer waxaana intooda badan gaadiidleydu ay ka soo wada xaadireen xarunta canshuur ururinta gobolka Daadmareer halkaas ay ku bixinayeen canshuuraha ku waajibay isla markaana lagaga hubinayo diismadooda ay u kala gooshaan meelaha kala duwan waxaana ugu horeyntii halkaas halkaas qaar ka mid ah mulkiilayaasha gaadiidka sheegayna inay ka go'an tahay bixinta canshuuraha maadaama canshuuruhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka sidoo kalena ay canshuurta la bixiyo la mid tahay astaamaha dawladnimada anaga canshuurta sanad aynu ku baaqataa ma jira tali sanad kasta waanu bixinaa lix biloodaas naloo gooyo markasta oo nolo ayaa aniga cidba noo yeedhin ayaanu xafiiska iska nimaadna sababtu waa ayaa daanad waddankaaga iyo dalkaaga iyo waddankaaga aanad ilaashan ee mushaar leh limaysid dhaqaalaha leh milcaq leh limay horumarka waddankaana ku jira kale waxa asaguna halkaasii ka hadlay isduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Daadmareer Mustafa Cabdillaahi iyo taliyaha qaybta gobolka Daadmareer maaliyadda oo ka bilaabmay dibahan gobolka gudihiisa iyadoo muhiimadda gobolada sinnay cashuuraha roob gaadiidka ee roobta iska gobolinta iyadoo dhammaan canshuuraha sidaan soo galo oo la dhammaanayo u fulinayo insha Allah mudaafaca canshuuraha dadka canshuuraha u bilaabay la lixda bisha maanta un baan loo soo gashay aanu bilowno hawsha midyo yar inta korisana hawsha si dib u soo tay deewana soo doonta ila bisha dhammaad kale si loo soo abaartay gobolka abaar oo dadkii buugayo abaaro magaran safar badan ay jiraan oo saameyn badan ku leedahay in meel degan ay jirin sida dadkii meherada ku gaadid kootii abaar u yaacayaan in ay jiraan oo ay ka mid tahayaan halkan gaadhi joogin oo ay ka mid tahayaan shaqaale joogin oo ay ka mid tahayaan sidii la doonayay aan dee oo la waxyaabay yaan hawshoogi halkan ka bilownay inay sidii ay wasiiradu ku dhawaaqday 15ka bishii oo laha lagu diyaar garaynayo maxuu ahaayeen hantida
عشورتا إن شعبي قرا كالوتو ورنا يو أنا وقعي لباحنا مكاقا لنو ديارة شعب ويني إيدا بحر كمساكا أيام كو كبلا ونيها dambayntina waxa hadalka soo gunaanaday gudoomiye ku xigeenka gobolka Dadmadheer Maxamuud Cali Ahmed Shuba kaas oo gudahaanba bulshada ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuuraha ku baaqday waxmaad ka qaraxay laga saaray Eleanor gudey gaar ahaan ururinta cashuuraha maaliyadda ee gobolka waxaan ku bilaawnay olole balaadhan ololahaas oo aan ku qaadayno ku soo ururinayno dakhligii gobolka Dadmadheer ee bulshada gobolka Dadmadheer waxaan farayaa in dhamaan dadweynuhu ashuurta si wanaagsan ay u bixiyaan. Sabad Cali Axmed Xugbahaya Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel magaalada Hoodweyne. Kulan looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyay bangiga caalamiga ah ee IBS ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Awilno Shira ayaa warkan inoo soo diray. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ujeeddadeeduna ahayd sida aad ka aragtaan sawirka International Bank of Somalia bangiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo qabanqaabiyay barnaamij loogu magacdaray kulanka maalgashiga Soomaaliya iyo casho sharaf. kulankaas way ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxaan wax ka weydiiyay Imaam Sheikh Hassan Jaamici oo isagu ka mid ahaa dadkii galabtay maamulayay barnaamijka halkan ka dhacay waxaana ku jawaabay sida tan barnaamijka maanta meeshan hotel maqaayadda ama hoolka safari ka dhacay wuxuu ahaa barnaamij oo jaaliyada qayb ka mid ah ay soo qaban qaabisay laakiin lagu martiqaaday jaaliyada Soomaaliyeed reer Minnesota inay isugu yimaadaan isla markaasna hadafka ugu weyn barnaamijka wuxuu ahaa bangiga oo rasmiga ah oo la yiraahdo IBS International Bank of Somalia bangiga caalamiga ah ee Soomaaliya mashruuciisa maalgashiga oo uu kala hadlayay reer Minnesota macnaheedu waa reer Minnesota inay maalgashtaan waddankooda hooyo waddan kastana waxaa dhisa dadkiisa dibadda jooga sababtoo ah dhaqaalihii hayaan fikirkii hayaan waayo aragnimadii hayaan taariikhda markaad fiiriso Rwanda oo laba bilood ka hor aan ka imid waxaa maalgashi ku sameeyey oo horumar ku sameeyey dadkii dibadaha oo weli naga tira yar lacag ahaana naga yar marka anaga waa ka lacag badannahay dadka soo qaxay Afrika marka loo fiiriyo Soomaali dadku ugu badan ay ku jiraan ama dadka lacagta ugu badan dira marka waddankan waxaan ku sameyn karnaa maalgashi oo dhinac kasta oo Soomaali oo dhan ah gobolku doona ha ahaado marka IBS ayaa waxay soo bandhigtay mashaariic maalgashi ah oo qayb kasta oo Soomaaliya ka mid ah iyo nooc kasta oo maalgashi oo abuuri kara faa'iido dhinacna wax tar u leh maaragtay shacabka Soomaaliyeed barnaamijkan community Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen waxyaalaha laga faa'iideysto waxaa ka mid ah markii ugu horeysay taariikhda IBS oo waxaa la launch gareeyay barnaamij la yiraahdo Manfac Manfac waxay u taagantahay MN waxay u taagantahay Minnesota Fund for Action maaragtay oo loola jeedo mashruuc lacageed ama investment waxaan la jeedaa waxaan rabaa inaan wax yar ku soo kooban inaan ka hadlo arrinta caawa meesha ku fadhina oo ah in waddankii maaliyada kashado Soomaaliya Soomaaliya waa ogtiin sanad 20 sano ayay waxa ku jirtay dhibaato ku jirtay waxyaabaha waddanka deji kara waxa ka mid ah waddanka hadii la tago oo lacag la gashado ama dhaqaal la gashado ama ninku beer ha bilaabo ama hotel ka dhis ama real estate ka bilow waxaas aad samaysoona waxay keenaysaa in waddanka dadku ay shaqo helaan oo ay dagaalkan ay dibta joogsato Soomaali waa isnaqaanaha lacag laguma yara lacag waan haysanaa Afrikaan qabsanay Eeshiyaanu joognaa meel kasta joognaa laakiin su'aasha iswaydiinna waxa weeye Soomaaligu muxuu u invest gareeyaa waddan kale isagoo hadda maanta waddanka Soomaaliya awoodi kara I came by to express my support for what you're doing here tonight as I understand it. The Somali community has given so much to the state of Minnesota. You've been such an incredible resource. And I know there's been a lot of suffering because of the difficulty with trying to send money back home. And I just came to express my support. I know you're talking about how that might be improved. And if there's anything that I can do at the state of Minnesota, I would be glad to try. We have not been successful yet, although we have introduced some legislation in the last couple of years to try to work on that.
dadkii goobta ka hadlay galabta ayaa waxay isugu jireen dad si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa maamulaha bankiga caalamiga ee Soomaaliya oo la yiraahdo Xasan Axmed Yuusuf. Waxaa kaloo ira ka hadashay wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Nadiifo. waxaan la joogaa caawa qof qaali ah ka soo safray ilaa Soomaaliya, aan soo wada shaqaynay, aan si fiican u aqaano shaqada fiican u qabtay, inaa idin hordhac idinka siiyo, iyo qof ahaan shaqsi ahaan aniga Minnesota waa gurigaygii, Soomaaliyana waa qalbigaygii, wadnahaygii, dalkaygii. Bankigu waxa uu leeyahay hantidiisa waxaa ka mid ah capitalkiisa, raasamaalkiisa hanti badan ayaa ka mid ah. Hantidaas ayaa ummaddu banka dhaxal u ah oo dadkuna ay eeganayaan. Marka saa ogid bi ayay ku aamini karaan dadka. Waxa kale oo ku aamini bank waxa waa systemka iyo sida u shaqeeyo iyo sharci wanaaga waxyaalaha kordhiya aaminaadiisa weeye. Dadka anagu aan la shaqalna waxaan ku aaminaa system baa jira. Qofka marka wax lagu siinayo ama wax loo maalgelinayo uu maro systemka, hadduu ka soo baxo qofkii inuu damaanadii iyo wixii uu kale looga baahnaa uu soo maro, taasba ayaa keentay lagu aamino. Taan arka waa inuu leeyahay waxya adeegyada bangiyada caalamiga oo kale. Adeegyada waxaa ka mid ah dadku in ay intay bangiga ay lacagtooda ay geystaan loogu shaqeeyo oo faa'iidada halka ay ka helayaan. Waa adeegyo hadda aan waddanka ka jirin. Qofka lacag soo laga inay ka fadhido ama uu guriga ku haysto ama meel ay taalo, laakiin uu ah inuu suuqa soo geliyo lacagtii uu bangigu dhiibo, aduna economiga ay gasho, waxay keenaysaa inuu dhaqaaluhu kor u kaco. Laakiin lacagta fadhida ee taagnay dhaqaale ma samayso, lacagta wareegta dhaqaale samaysa. Si kastaba ahaatee, dadkii goobta isugu yimid ayaa aad ula dhacay qaabka uu dhacay kulanka maalgashiga. Waxayna u arkeen inay tahay faa'iido weyn oo u soo yeetay dadka Soomaalida. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Mareykanka. Gudahana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel waa naga intaa. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, idinagoo aad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.